waxaa si toos ah hoolka shirarka shabakada warbaahinta Shabeelle kaga furmaya qorituurka tartanka dugsiyada gobolka Banaadir oo ka bixi doona raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle. tartankan ayaa ah mid xiiso leh isla markaana dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku tartamayaan markii ugu horeysanay qabanayso Shabeelle ayna taabagelinayso Dahab Tower. in ku dhow 16 iskuul ayaana tartankani ka qayb galaya aqoontoodana ku soo bandhigi doona. waxaa ugu horeen madasha ka hadlay gudoomiyaha tartan aqooneed ka shabakada warbaahinta Shabeelle Maxamed Cabdullaahi Salaad oo faahfaahin ka bixiyay shuruucda tartanka iyo iskuul waliba waxa laga doonayo. marka xirka tartanka shabakada warbaahinta Shabeelle ay qabanayso iskuulada hadoow wuxuu yahay dhammaan marka dugsiyada ka qayb galaya tartanka shabakada warbaahinta Shabeelle waxa laga filayaa in ay markaas u hoggaansamaan qodobadan soo socda. qodobka koowaad waxa uu yahay in dugsiga walba waxa uu tartamaysa 5 arday. shantaas arday maxaa marka dheeriye macallimiin iyo dad baa wax isweydiinayaan se 5 arday kaliya bedel ma jira 10 arday qoro 10 arday qoro diiwaan gasho laakiin maalinkaas anaga 5 hanoo imaato 10 kaas magacooda noo soo gudbi maalinta dambe aa soo baxday 5 kale tanoo kan oo 10 ka noo soo gudbisay ah ama 3 ka soo bedel ama 2 ka soo bedel go'aankaadaa iskale laakiin marka hore waa inaad doorto asaas aad u gaansataa ee qodobka labaad tartamayaashu waxa iimaanayaan xarunta TV-ga waa halkan waa sababta aan idin kugu martiqaan halkan anagu awoodna meelo magaalada dhexdeeda ah oo aad imaan kartaan in aan idin ku martiqaano laakiin inaad barataan oo aad idin halkan imaataan ugu talagalnay waxaana marka qodobkaasi uu si xambaarsan yahay tartamayaasha iskuulka ka socda waa inay dareyskooda wataan iskuula aan tartansiina dareyskiina ma wataan ما عداي كرتيد واحد ماشان فرديو إن أردد سكول كيهيد يين كلاتو. مركب بشروط وحق أردق شنت أردي صفر السنة إذا جوار هنغطويل هنغطو إن أي وطن لبس كودي أو يترتم كودي وطن. سؤالش غضب كحجي وحواي ترتمياش وحي مركز وإن إلا هذان هجان معلن هنغضو أما معمول هنغضو كأنا حرونتا وأسيجا أن لا تعامل. هدي سكول كسعودي طبعاً قف صار على طبعاً قف بدون ما نقول هلا حاجة أتكلم سيد الله إلهي أم الله حكمه النظام ك يهم يد ترتن كويلنا يدين كده مركب وحقوم بهنا هاي سكول والباء نمقلاه إن أو سما يستهلوا جميع أم معمول هالنقضة أم معلق ودارتن أيه هالنقضة هل هو جميع أو ترتن كاس أنكلاه هذلنا أنكلاه حفلتنا هدي بوق iyo dacwo imaata xitaa cid kale aysan naga hadli karin qaar kamid ah macallimiinta ka qayb galay tartanka qorituurka matalayana iskuulada qaar ayaa iyaguna cabiray dareenkooda halkaan maanta waxaan u imaanay inaan ka qayb galno qorituurka tartanka iskuulada gobolka Banaadir ay qaban doonto shabakada warbaahinta Shabeelle waxaan aad ugu faraxsanahay in shabakada Shabeelle oo ahayd shabakada ugu horeysa bilowda tartanka degmooyinka oo aha tartan aad u caan baxay mar labaad ay noo bilowdo tartanka dugsiyada ay noo bilowdo runtii barnaamij aad qaali ah markasta aan ka qayb gali doono aniga oo ah iskuulka Alfoos ka socda waxaan ku aadnay iskuulka Daaru Rajab maanta waxaan ku sugannahay hoolka TV-ga iyo idaacadda shirkadda warbaahinta Shabeelle meeshaas halka oo inuu qabtay isku aadkii tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa waxaan bogaadin iyo mahadcelin hawada u marnayna dhammaan shaqaalaha TV-ga kuwaas oo isku hoolay in ay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ama iskuulaadka gobolka Banaadir ay isku soo dhaweeyaan si ay u kala faa'iideystaan aqoontooda insha Allah anaga waxaan rajaynaynaa haddaan aan dugsiga dhammayaasiin kaalinteeni inaan soo buuxino oo sanad kasta aan soo galno insha Allah tartankaas waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan iskuulaadka gobolka Banaadir ama 16 iskuul ee ka qayb galaya tartankaas insha Allah inay kala faa'iideysan doonaan aqoon inay dhalinyarada Soomaaliyeed wiilasha iyo gabdhaha halkaas wada iimaanayeen inay isku soo dhawaan doonaan insha Allah isbarasho iyo walaalnimo inay halkaas ka dhici doonto ugu dambeyn Nafiso Xuseen Cabdi oo ah xubin ka tirsan guddiga ayaa ku dhawaaqday isku aadka dugsiyada iyo sida ay u tartami doonaan haddii aan ku dhawaaqno isku aadka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee shabakada warbaahinta Shabeelle sida ay iskugu aadeen iskuulka Almuniir waxa uu la tartami doonaa iskuulka Sheekh Cabdi Xafiid iskuulka Keer waxa uu la tartami doonaa iskuulka Alanwar iskool Djibouti waxa uu la tartami doonaa iskuulka Qaliif iskuulka Daaru Rajab waxa uu la tartami doonaa iskuulka Alfoos iskuulka Albishaarah waxa uu la tartami doonaa iskuulka Alnajaad iskuulka alhuda siinay waxa uu la tartami doonaa iskuulka muqdisho iskuulka albayaan waxa uu la tartami doonaa iskuulka alhaadi iskuulka nageyle waxa uu la tartami doonaa iskuulka alhilaal waxaana xusid mudan in tartanka lagu daafuri doono iskuulada kale ah almuniir iyo waliba sheekh cabdixafiid iyagoo tartami doona 12 bisha afraad maalinta talaadada ah waxaana tartanka uu bilaaban doonaa 8 saac iyo bar oo galabnimo tartan aqooneedkani dugsiyada gobolka Banaadir ee sanadkani ka bixi doona Shabeelle ayaa ah kii ugu horeeyay ee qabata Shabeelle isla markaana ay ka qayb gali doonaan iskuulada gobolka Banaadir shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada $1 waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha